شعب وينها كلا دوانا كردقان مغالا مضحفة قبل كعقارن اي قبيلي ايا مانتا ودوين كواوين ايا فقارا ياشا مغالا دا قبيلي سوغو سوا بحي بنام بح ايكو تاقير ايان هشيس كيسا تحقي صوت كاها الدولدها سومان لان اتوبيا ايا شركة دا دي بي ولا امارات كعربتا ay ku wada galeen maalgelinta dakada berbera waxana qayba kala duwana shacabka ku dhaqan magaalada Gabeelay hor kacayay mayorka caasimada Gabeelay mudane maxamed amin umar abdi bara saabka gobolka Gabeelay maxamuud ali saleeban ramaax qaar kamid ah dhibaanada golaha deegaanka Gabeelay madax dhaqmeed waxayna socod uga ku soo dhaxmareen wadooyinka waaweyn ee gudaha magaaladani iyagoo sita border waaweyn oo ku xarran yihiin sida ay u taageersan yihiin heshiiska lagu maalgelinayo dakada berbera waxana masuuliyiintii halkaas ka hadashay hadalladoodii kamid heshiiska saddex geesoodka ee dowladaha qiimaha leh ee Soomaaliland la saaxiibka ay la saaxato xukuumadeenu ee dalkeenu la saaxiixday Itoobiya iyo Imaaraadka heshiiska DP weyn saynu u taageeri lahayn sidaynu mar sidoo kale u taageeri lahayn go'aanka xukuumadeenna iyo golayaasheena qaran ay ka qaateen heshiiskaasi sidaynu u taageeri lahayn hadallada qiimaha lahaa ee madaxweynaha Soomaaliland jeediyey ee la xidhiidhay arrinta iyo fariintii uu u diray nimanka iska riyoonaya ee doonaya inay dalka dhan ee Soomaaliland xaqiiqdiisa qariyaan waxaanu leenahay wixii la waxba kama jiraan Soomaaliland way tagtay waxna idin weydiin mayno mayso annaga maamul goboleedna lama barbardhigi karo waxaa leeyahay odayaashii xalay ma jeerteen ee ka hadlayay ee lahaa gobollada waqooyi midiina anagu gobollada waqooyi jamhuuriyadda Soomaaliland baa dhalay kelmad kasta oo idinka soo baxda waxa ay nafloo tahay oo ay ummadda ee dareensiinaysaa wixii aan ogaysateen inay weli taagan yihiin maantana aad nala damacleen waa ragga waaweyn ee ugaasyada sheeganaya ee salaadiinta sheeganaya ee gobollada waqooyi ee loo qudhiga Soomaaliland maxaanu sunahay maxaanu sunahay muuse biixi cabdi waxa doortay hal milyan oo qof oo saf u galay oo kunaay ka soo horjeeda kunaay u taageersay inay garab taagayiin madaxweynaha federaalka waxa doortay 200 qof oo lagu ilaalinayo ka soo horjeeda kadas barbara iyo shirkada dib u weyd iyo carabtaas imaaraadka ka soo horjeeda waa qof ka soo horjeeda noloshe waxaanu maanta guusha ku helay eenu goolisitaanka ku helay eenu horumarka ku geenay waa ilaahay aanu ku hanaaniinahaydu ku daynay guulada cali ibraahim kacase sab tv gobolka